waxay noo tahay reer Zuure markii aan soo dhaweynay muwaadin Soomaali ah ee ku yimid meeshaan inuu la qaybsado waxa waddankiisa ku soo arkay iyo waxa uu qabtay inuu noo sheego waa wax weyn oo aan nasiib u yeelanay reer Zuure qadana waxa anaga nala gudboon marka inaan ninka walaalkeen Cabdiqaadir Nuur Cornelkiin aan soo dhaweyno aanan u sheegno wax alaalay wixii xaqiiqeyga waana iyo wax u sheegid ah aanan u dhiibano oo uu naga gaarsiiyay waddankii waxaa jirta adduunyada meel kasta waqti kasta waxaa jira waxa waddankiisa mise dadkiisa badbaadiyo waa dhalinyaro maadaama dhalinyaradii ay siyaasi yihiin maantana ay dadka ugu badan boqolkiiba 70 lagu sheego dhalinyaro inay yihiin Soomaalida waxaana ka rajaynaynaa dhalinyarada inay waddankii nin kasta wuxuu leeyahay waddan annaga waxaan leenahay Soomaaliya Soomaaliya marka waxay u fadhidaa dhalinyaradaasi inay wax u qabtaan ay waxnana ka qabtaan sidii nabad loogu soo dabaal lahaa ani duq baan ahay waxaan xusiistaa waddanka nimankii revolutionka ku sameeyey runtii sheyga dhacaya maalintaas 1969 waxay ahayd in jidka adoo socda lagu dilaayo oona qofnana ku fiirinayn revolutionku marka waxay ugu horreeya waxay dhaheen si looga baxo dhibaatooyinka iyo dilka iyo musuqmaasuqa ninkii 100,000 xado waa la tooganaa ninkii nin dilana waa la tooganaa waxaa dhacday in maalintaas wixii ka dambeeyey 9 saac oo habeennimo gabar iyo wiil oday iyo naag inay jidkaa soconayaan oo qof bini'aadan qof kale uusan fiirinayn taasi waa nabadgelyada haddii nabadgelyo la helo ayaa nolol la helaa haddaan nolol lama helo nabadgelyo la'aan marka nimankaa isxilqaamay oo dhalinyarada oo dowladdu u shaqaynaya maanta mas-uuliyadeeda laba mas-uuliyadaa saaran inay ka nabadii ka dhalaaliyaan waddankii inay macnaha gutaan dhalinyaronimadii waddankooda waayo aniga Swiisaan 30 sanaan joogaa waddan ii ma ah waddankay waa Soomaaliya waxaa kaloo idinka sii aan dheeraa runtii waan ka xumahay inaan aniga waddankii xoolihiisa waxaan ku soo bartay dhaqaalihiisa waxa ku soo bartay wax adduunyada bini'aadan qof bini'aadan intuu rabay aan ku soo qaatay marka waa way dhibaysaa markaan arko nin dhahay waddanka wax kama jiraan waddanku waxbaa ka jiraan laakiin toos uu baahan yahay marka waa inaan ku dadaalnaa inaanu toosino aanu ku tartanaa si nin kastoo meeshuu joogo inuu u kaalmeeyo dadka oo hadal uu kaalmeeyo dhaqaalo uu kaalmeeyo asalaamu calaykum waraxmatullah Cornel soo dhow Oh,
Miki Oshi Oyo.